actually waxa qabada wixii saaka hore iyo calaliskii wixii ma ahane wax ka dambeeyay ma jirno caqabada ah een waa joogan xildhibaanadu waa soo wada galeen inkastoo maanta xogaa yar oo arqaladii wax yar oo banaanka jiray la ii sheegay aniga goob joog ma ahayn laakiin may ana xildhibaan leeyma celin waa soo galay xildhibaanada inta dhiban waa soo gali karaan haddii wax dhiman yihiin waa inta badan waa wada joogan maamulaan tabayna jiray maamuladina waa yimaadeen oo xildhibaanadoodu waa yimaadeen waxba lamaana kulmin actually wax oo la kulanaa ma jirin oo aan la kulanay laakiin sidana loo sheegay xal carqaladaha jiray iyo caqabado yaryar oo ay sameynayeen dad mataqaanaa raba inay joojiyaan doorashada ama ay ka shaqeeyaan amni xumo dhanka doorashada ah laakiin maasha allah meesha waxaa joogay ciidankii prime ministerka iyo waxaa la wareegay amniga iyo ciidamada amnisom iyo tiimam kala duwan oo amniga qaabilsan ma dhacayso in dib loo dhigo ilaahay ayaan ka rajaynaysa dib u dhicinin maadaama uu buuxo koorumkii waa sii wadaynaa doorashada wax dib u dhac la yidhaah ma jiraan way soconaysaa hawsha afurkayga meel kuma ogi waxaan rabaa inaan mataqaanaa meeshan salaadda ilaahay inaan labalaba isugu tukano oo meeshan aan ku xiranno salaadda oon ku saxuuranno oon ku afurno oo ilaa beri waayo ka beriya hadday dhammaystiranta xataa aan joogno codkiina waxaan leeyahay xildhibaanada codkiina ku cibaadaysta imaada inta dhimanaa soo xaadinaan halkaanaa mataqaanaa inaan waddankan badbaadinno waa qayb cibaadada ka mid a halleya waa mahadsantihiin u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeenna